علي سيدو هذا وما حصلت كنتي وحبضنا إمادة أوهايو وحان إمادة ما تخانا إبريل مركز لقبنا أيو عيارة برنامج كان برنامج عصب واي علي سيدو حدين لبقف سبورتس أي أرورسو وحان كنت لجرائنا إمادو تاريخ ذي ذا هدا إني شاكو هدا كور انترنت كو كوارتين نيكي ووري و البور برونو جيا و ترو ستوري برونو و هالدي جري غوما دور ابو عربة حتى ما هين سو ما قارن ادنك و برونو اساقا دنبو مالا ميل عريو لوغا شبو و لوكا دا كورو في اسكب بودايا و حان سمينا عمركا ماشا و حان تيجي جري سكول كوكويا لبرحادا كتالي دادك ديريب اللي ميقانين labaatan qofan aan macnaha dribble gareenaya way soo raacay oo u gambiray tabara dhacayso maalintii waxa uu cunu gaadad ku lahay walaal xira banoona kulli jira dadka marka ina hooyo waxa waaye Cali Seedo soo sheegay raalana islaahin maalintii soo wacay tan hadda waa hordhici macnaha waa qori turki laakiin xafladda weyn insha Allah anoo diyaar ah inaan iman doona waxaan kaloo inii sheegayaa macnaha Soomaali hadda dhibaato ka jirto dhalinyaradana is xasuusnaa dhalinyarada badankeena wax laga yaabaa Soomaali inaadan la soconin dhibaatooyinka koowna haysta laba anu laba cadaw baan arkaa dadku waxay u malaan dadka waxa qarxinaya waxa ka daran social media number 1 number 2 waa qabiilka dad badan waxa jira social media waxyaalo qalada galiyo ama qabiil caynaayo ama ayagu saaynaayo ama waxyaalo foolxun galiyo qabla dumar waxa arkay hatta ninkood wax ka sheegayo dhahayo waa arteen adinku ba niga ma qarsana marka run ahaanti ah wishin social media ama internetka Soomaalida laga wad xiri laha number 1 waa adigu na haysta waxa kale oo jira for example waxa ka dhacda adlaana dad badan baa wax ugu yaraan meelo shir lagu qabanayo ama qabiil ku socdo ama gobolays ku socdo maalintii wuxuu turistaran sheegay nin baa ii yimid anoo iska jooga Jubaland baa la xusay dadka dhan qabiil wax ka wada dhasheen anaa ciyaal xamar ahay qabiil kaan ahayn waxaan ku ogaaday Saudi Arabia 1978 markaa tagay waligaa hooyadeena anoo yaray dhamaatay qabiil leeyma sheegin aabayna wuxuu iska niska shaqaysta laakiin meeshan kasoo jooday dadkayga waa qaana nin baa ii yimid xirnaa talbaan ahay $2,000 ku siinaya nin baa imaanay wasiir kale ani asaga gacan baan naga gaartay I'm not for sale laakiin hadii tahay banooni tahay waa tagleh marka waxaan idin sheegayo kaleeto intaana joogo gelin dhalinyaradeena macna inta ku dhalatay ama ku kortay waa ka nadiifsan yihiin dadka waxa wadanka qaribaayana to be honest waa dadkeena qurbaha jooga Soomaali hadda tagtid nool ba survival ku jira hunguru raadinaya nin muufidiisa marq ugu jira oo lacag haysta ayaa qabiilka isticmaalo qabiilka naftiisana wuxuu ku sheegaya magaalada Atlanta degana Douglasville meel ila degana qarkiin waa aragtayna uma leeyo 50 miles magaalada Soomaalida u jirtaa ayaalkaga meesha ku dhashan meesha aan iskoolaadkeeda aad u fiicna nimba maal ii yimid baabuur baa leenka ka baxay macnaha tagaasi baa lahaa nimba ii yimid wuxuu ugu yiri niyahow waxaan rabaa gaarigaas inaa isiisid ninka isku cid baanahay laakiin ma aqaan aniga niman bay u soo watay xirnaa hostel baanahay gaariga waxaan u dhigay hostel manin been ay sheegaysa hadda ilmayga mid ka mid ah magacooda sheegtay wallahi gaarigan fiiriyan kugu siinaa ninka wuxuu ugu yiri warni walma koran kala socdaa hadduu dheel hal cunuga aan dhalay magaciisa sheegi lahaa gaariga waa siin lahaa marka qabiilka waa la isku siraa anuu waan baan siinaya maalinta u baahan tahay wax wallahi saaxiibkaaga ama ninka xidid tihiin ama dariskaaga wax ku siinaya marka taas halkaas uga baxaya waxa dhacday maalintii weeyta magaalada Burco aad baan joog uga sameeyaa nin magaalada Burco ka yimid walaalkay dad Burco ka yimid inuu ku jiraan oo ayaa wuxuu tagay daabshiil baa wuxuu ka sameystay hotel weyn Hargeysa oo lix dabaq
waa true story. Mid bar ka yimid dheer 7 foot baa soo galay meesha elevator buu leeyahay, waa elevatorka ugu horeeyay hotel leh daabshiil baa samaystay. Ninka bakoorad buu wataa, wuxuu rabaa dabaq 3 inta bakooradii buu ku muday magaadkii. Mid yar oo nuur dheer wax isku yiina oo barbare ka yimid nuur warsamo ka taqaanin oo ilka gududan oo gaaban baa soo galay, kana waa 7 foot ninkan bakoorada wata, wuxuu rabay dabaq 4 inuu riixdo. Kii bakoorada halka ka galiyay waraabaha nacala ku yaal baalka anaga wadana faraha ka qaad. Waa true story. Hadda daabshiil uu sameeyo qof loo qoray nin baaba ilaahay ka rsaaqa meesha dadka saara baalka. Marka waxaa kaloo jira mida saaxiibna maala dhaweyd valentinka muxuu ahaa leebri kahor mu ahaa. Waa true story. Nacalaana ka dhacday shalay soo wacay mida saaxiibna 3 sano joogaa waddanka xaaskiisa waxay tiri arriyaha maanta waxay tahay ma la socotaa hayatu yiri maanta arriyaha valentine waa tiri valentine hoo yuu yiri markaa tiri maalinta jacaylka waay jacaylka sheegaysa waxay tahay maalinkaasa ku jeclaa anigi. Marka ummaddeenna waa mashaakil waay dhaqankaaga lagama tago. Valentine maxaa kuu geystay? Ninkala saaxiibna professor waay jaamacadu dhigaa wuxuu ka dhigaa Louisiana naag cadaanu qabay. Waa true story. Nahay ninkan weligaas ugala saanahay naagtan waa yimaadaa ninkan mar guriga yimaada waa iska xaraaqsan yahay isku dhaqan ma ahan. Naagtu waxay tiri dhageyso saaxiibada soo waayay waa quslaya saaxiibadaaga jacasha warad hadii xaaskayga taa saaxiibadeena gooni waa maalintan buu xanaaq dhageyso yiri lixdan sana jira yiri I have never seen aabay hooyada dhahay I love you. Waa run waa naagtu waxay ku leedahay maxay saas ugu dhacbiyeen ma nabcay dhaqankeenna waay waxaan waa fake I love you daniel isku dhigay laakiin niyada nin walba xaaska si ilmiis waa jacayl yahay. Marka waxay ii sheegayaa waxyaalo badan oo dhaqanka ka baxsana jira. Waxaa kaloo dhacday wax ka yimid minnesota ma jiro gruubkana ka yimid miyaa nimanka khabar bay hadda guryaha saan kala odhayo kulli guryihii ina hooyo joogay ilaa 200,000 4,000 marayaan sababta maxaa mutaqaanaa nimankan qabri bay baabuur cusub bay gateen jiirada waxay ku galanaa maalis baraawar islaamay waxay ugu tageen oo jiifo gurigoodii qolka ugu tageen guryo dhan farseel baa lagu qoray. Waxaa kaloo jira mid kaloo qabri bay ka yimid waa maalin weyta bilisar xun baa ka dhacay Minnesota -40 -50 ahayd. Mid baa yimid cusub galoofyo loo soo geliyey warhadda waa gacanihii baaba ay koogay saaxiibka galoofyadii maruu gashtay maalinta mu galoofyo iska tuuray waxaa dhacaa la yiri taa cuntadii bas kale u dhadhamaysaa kulaha. Waa true story. Galoofyadu ku qoraa maninka maxaa u gashtay baa dhacaa wax la dhaafay male koo kala qaraabada koo qaraabada faadi qaraabiyino faad ko baqari saaxiibkay koo qaraabada inoo wuxuu ka yimid digjiga waartay Soomaalida hargeysu yimaada ninkan xoolay waxbu gataa hadhow dukaamada tagaya cuntay waxbu gadanaya wadiib aadaya ninkan waa businessman every week waa yimaada gabar macnaha shidan ma ninkan aragtay gabadha haystay inay ninka lacag u leeyahay ninkan waa single gabadha ku dhacday ninkii ilaa ninkan badaw waa gabadha markay ku dhacday ninkii waxa waayo gabadhu uu guursaday dhowr sano ka baad 3 u dhashay ninkii gabadhan gabadh iska reer magaal ahayd ninkii wuxuu yiri naagta waa furaya Soomaalida warta hadii aad gabadhu ay fiican tahay cidda ka celinays ninkii waxa la yiri gabadhu waxa ku furaysaa dee 3 arrin baan ku furay waxa la qarinaa askeer maxay taaleeday koo kula maran guriga soo galo waagu soo ordaa xabiibi xabiibi itraada war aniga xabiibi xabiibi la meelade war sama dheera li raada kula. Waa true story. Markii labaad waxay ku leedahay mar alla marka cuntada soo dhigto qaadi yar bay daf soo siidinaysa suuga meesha hambadeeda haye tasdaxad taamiga marka xajoonayno gacan bay daf kula soo leedaa kula suuga meesha ana iska godlana kula. Ana waa nin badaw ka waray ilaa uu dhashay.
waxaa jira koo kaleeto waa inoo intee ka dhacday Columbus last week dhacday qeylo adeerkiis waano waa 614 adiga shaqo ka soo baxay 2 o'clock adiga waa waraas ku shaqeeyaa hooga garaabar oo ku guray waa nin 70 iyo hooga jira askari ay qabtay Soomaalida waa arta dad askar arto anay ugu dhacday sheekadaas kale weyn sheegaya askari haday gaalada soo istaago waska khalqalaysa askarta Soomaaliya dadka abuse garan jirtaa Mareykan umaleysa odaygi waa gariir askariga waa arkay ninkaana waxa la yiri halu ku soo xaliir maxaa nin 75 jir oo waa raas oo tubay allagu ma ku socon karo odaygi dhacday waxa uu dhahay odaygu waa la yiri farteeda raac waa arta markii diyo iyo ay ninka lagu qabanay farta raac leeyahay markii ina farta raac ma ahan waan aanaha ka raacda odaygi farta ninku baqayno dharbaaxo saanu raac odaygi afar tikida loo dhiibano waa cabsin yaa la yiri adigu afartii waana la xir adoo waay islaantii gabdhihii waa yaabeen war adiga mar diyaay war ninkaan diyaay ma aan la yiri ma taqaana waa nin iska wararsan mashaakil ba ka dhacay marka waxa waaye ma islaanta maartay oo media dhahaysa waa la raadaystay askar raadaystay maartay inoo islaanta sheekada waa had ana persuasion wallahi aniga ku dhacday Virginia jooga warka social media waxyaalo badan aniga aan sheegay oo waxaan ku arkaa niman joogayga sameynaya hadda waxa ma sheego waxa uu wala sada islaanta galmudu ka timidno forso waa true story waa forso miro waa ah buliska ugu shatay dhaas wal raadaysta ina islaanta waa offer sameysat warka aad iyo aad u mahadsantiin ya qure waa taqaan oo dad qure ma qad banadir ka shaqeeya adrag ma qaydis ma la raato baabuur u gatay waa true story nahay baabuurka 200 ku dal ku bixi odaga Morris iyo Cleveland ma dhaafo ninkaan dhalinyaro barafuuni balaa isma marsha qure waa arkay gaaska u raay qur maada ariga gaaska ka dhamaada kula geed loo ordaya qur ma taqaan qur New York maahan ayaal si kala salaahay inoo ninkan qurra wuxuu ka shaqeyn jiray maqaayad oo Charlotte ku taalo ma wuxuu ka shaqeyn jiray meel warehouse adiga qur waa soo aan ariga ma taano eebow ma meeshaan aan ka shaqeeyaa kula islaama burburin oo Mareykan madow aan meesha ka shaqeeyay assembly-ga baaka soomaalisa stickerina ku dhijaa asa riixa shaqo qabowa qur ingiriis waxaan ma yaqaano maalinta ma taa meesha busa ka dhacay naag qur waa hindisano balasi waa leer adiga hadana waa balasi waa leer maalinta labaad naagti madowbada hindistay qur balasi inuu yahay ruba malaasay uu ku leeyahay ina shaqarno malaasay naagta waa dirdiisa afrikaanka ayuu safari Adiga ingiriiska u gooyno. Adragu qorra caawa iga diid. Waa shardi kuma galayaan soo bax. Adiga diid iga diiday ayaa u galaya. Garajiska fadhiya. Ana feeri Cleveland marka marisid. Si fi asta. Ina isa baawurta yota kamriyo ya la feeri. Gaari qorra waa. Meesho gite. Marka eraayo ashaakada inta badan insha Allah marka ciyaaraha la qabanayo in dhigaaya aad iyo aad u mahadsanayn Cali Seedow iyo Faad inoo sheega kale in sheega true story waa tan waa hela sheekay soo dhacay oday bari ka yimid islaan galmudu ka yimid as qabno odayga marka odayga nin iska miskiina oo wadaad waa dadkan bari ka yimaada walaa hada bariga shisha waa dadkan ka yimaada xogaa dad wadaad oo diisina iska badiyeen odayga islaanta waa dhibt odayga markuu duceysta markuu salaadtu kada waa duceysta meel garayta ka ilaah rabbiyow midan mid ka fiican oo khair qabta isii wiiraada adiga maalinta meeto asoo duceysan ilaah burku yiri islaanta soo agistaagt oo ma dhigi karo moqta ilaah yow arintu saas ku ogeyna noo aato kula ilaah adiga baan ma la saa walaa Cali Seedow markii oo shaqada qaranka 1977 ka high school ka bax iskoola banaadir bari ayaa lagu qoray adiga maxaa jiraa gudoonka waxbarashada istay
bas xamar marka bari war lagu qoray magaalada la geeyay qardhaagteeda inuu ay dadka qofka ugu dheerba waa 4 feet wa weligaa yaalay nolosheeda dadka oo West Africa degan oo big miska leeyahay amal wa ani markaan tagay waxay ku leen war dajal awr baa yimid inaa kaaga dar aniga weersha iska dhigano war waa kaas waana guraaran yahay waa sidoo waa true story ninka durtoorka wuxuu ugu qoray af Soomaali suugaan balada af Soomaaliga gan aniga xamar aska ha waabaska waa ugu qoslayaan gabay waxa jir marka uu raag uga astiriyay oo ciyaalka dadka ee dadka soo maray maalaha waqtigaas oo ala ala oo islaantisa bahal cunaya libaaxa ka cunay oo gabaygu tiriyay waa gabay aad fiican u aha walaa xal kololadeed miya reeriga gami waayeen kaliya ardaaga miya lagu kaliye waa ala alaaya aniga ardayda u sharaxaya odaga ka samaydiisi soo socota libaaxa qaramsadino aan leey waa lagu qoslaya magaalada loo xalil macallin dhaadhaan la keenay ila waa true story macallin aniga ma la socdo buufis ay ku dhacay labada qof ee sheekaysana sabab waxaan u haystaa in aniga hadlayaan yar marka yar rabriyan aan isku qolahay yar ka waxaan dadkan dad fiican waa baranaysa iska joog bas adig wallahi maalintan baawra soo raa gudoomiye maxamed xaj jamal midna warmeesha uu noqon maari ilma agoro kuriya beenbeena waxa agoorin ma jiro kaasa balaar lagu qorno kaasa balaar ka boo taqanino ka banka maxaa hoow ah ka ma taqanin abdushukri walaakis ha no baalu chandigaayno odaga baalu ju ku dhaca 50 no waa leeyay ninka qaraabood waa 95 fasiyo odaga waa amal loo kali karo amal isaga ninka sheegaya laakiin yaa internet kala gelin ma ma iska dhaaf saaxiibka waa inoo yaa soo dii waa loo binaa oo amal waxba raasla mar marka aad iyo aad uma santiin wax sheekooyin badan oo waxa jira inoo soo xasuusta aan baahanay marka insha Allah waa noo April marka ciyaaraha la dhigay thank you